lixdiiba waxaa lagu laayay isku dhoonlay baa lagu laayay ayagoo nool banalaasay wiilka yarka hooyadii yaana ka mid ahayd lix sanuu jiray maantana waa 21 jir wiilkaan yar waxaa dhashay arda sheekh muuse gabadh la dhaho cabdikariim walaashii isagoo lix sano jira ayaa laga soo qaaday gabadha markii laga soo qaaday iyagoo waxay ahayd maxaabiistii koowaad ee ogaadeen ee ugu horreysay ee iyagoo ah shahaadanaya oo taagtaagan oo nool oo laa ilaaha ila allah muxamedan rasuulullaale cagaf lagu aasay iyagoo nool oon weli xabadna lagu dhufanin wax kalena aan lagu samayn ciid iyagoo isaga taagtaaganba ciid nafta lagaga qaaday bismillahi raxmaan raxiim ilaahi baa mahadaa iska leh waxaan kadaatay waa agoontii shuhaadadii naftooryaasha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo shiiday waa ubadkii ay dhaleen ee agoontaa weeyaan waxaana joognaa garoonka qayb yaroo ka mid ah qayb yaroo ka mida weeye waxaan joognaa maanta garoonka lagu soo dhoweynayo madaxda jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya ee uu hogaaminayo imiraalka maxamed cumar cismaan marka ciyaalkan kadaato agoontii iyaguna farxad baa waxay u tahay inay madaxdoodii iyo hadafkii ay shuhaadadii dhashay ku shiideen inay madaxdii imanayso naftooreyaashii jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen mas-uuliyiintoodi inay joogaan saa darteed baa iyagana hooyooyinkoodii oo kheyraysan yaw soo qaadeen oo halkan u keeneen marka maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin muddo dheer oo xabaddu ay socotay baa waxaanaan haleelin intaanu la kulannay inaan madaxa u salaaxno marka maanta haddii ilaahay na kulmiyey oo agoontii aanu madaxa u salaaxayno waa maalin taariikhi ah oo xusuus noo leh waxaana rajaynaynaa insha allahu biidnillahi alkariim shuhaadadii kuwan kadaata dhashay ee annaga saaxada nagaga tagtay inaanaan qaa'imin oon daryeella iyaga iyo wixii la midkii hooyooyinkood insha allahu biidnillahi alkariim saa darteed baa marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan meeshay joogaan istaagno madaxana u salaaxno sawirra la gallo soona dhoweyno marka soo barbaaraannu leenahay dalka iyo dadkii iyo diintana anfaca ee kuwa wax u bartana noqdo insha allahu biidnillahi alkariim waa maalin farxadeed anigu waxaan ahay abaandulaha ciidanka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ee magacaygana waxaa la yidhahdaa cabdi saxano cumar kana waa gaashaandhigii jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ee waa sheekh cabdiyaar marka sidaas weenahay magacaydanacaruurtana doonaya inaan iyagana qaar ka mida weydiiyo ya hadlaya yaa idinka mida ya hadlaya kuwa hadlaya waa kuma kana hadlaya fariid kana hadlaya maasha allah bartaa joog bartaa joog barta asalaamu calaykum adeer wacalaykum asalaam magacaaga mubashir cabdiraxiim maadi mubashir kuwaran maxaad odhan lahayd munaasabaddan maxaad ku odhan lahayd aan waxaan ka odhan lahaa munaasabaddan madaxweynaha kelilka iyo madaxweynaha jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen inay gacmaha isqabsadaan markaasaan annaguna badbaadaynaa horumarkeennuna markaas heer seer gaadhaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maxaad odhan lahayd adigu farxadeeda wallahi maanta lama soo koobi kara aad iyo aad ugu faraxsan wallahi waa caadi aan wuu saxsanaa baan leeyahay markuu dagaal geliyo wuu saxsanaa baan leeyahay ilaa shan sano shan sano majidkiisii ma maraysaa wadadiisa waan marayaa magacaagu saddex cabdikhayr maxamed cabdi wadada maxaad u maraysaa dee waxaan u jeclaa waxaan raadinaynaa xornimadiyo magacayga waxaa la yidhaahdaa cabdiraxmaan cabdi muuse maanta waa farxad haddaan is aragnay jabhadda xoreynta ogaadeen iyo aan ku faraxsanna aad iyo aad baan u faraxsanaa faarax alibaooyadii 21 sana laga xidhay marka haddana waan ku faraxsanaa soo dhoweyntii dadka waxaa lasoo saddex maalmood ma dhalana saddex maalmood aan dhalana wakaas iyadana haddana hadaa lasoo sii daayay aad baan ugu faraxsanaa aabbahana goor ku shiiday aabbay wuxuu shiiday anoo hal sano jira hooyadana waxaa la xidhay maa adoo saddex bilooda may saddex maalmood saddex maalmood adoo jira ha saad u aragtaa marka waddadan halganka saad u aragtaa wadada halganka hadda si aan u arka malaado markii horena warbumay minkaugu horen waa dhacsanaa waan didanaa hooyaa dhacdooyinka dhan iga sheekaysay markii dambean xaaga ka jeclaaday haweena ciima nooga warantay taariikhdaadii waxay noo sheegtay inaad muddo xidhnayd iyaduna saddex habeen jirtay warkana si sheekada ban faahfaahin naga sii bismillaahi raxmaan raxiim aniga magacayga waxaa la dhahaa maryamo macalin cabdullaahi gabadhana arkayso markii aan dhalay saddex habeen markii ay jirtay baan waxaan la galay jeelka habeenkii afraad waxaan joogay meesha la yidhaahdo haamaano
هامانا جوجها بينك أفراد هل كي بانشي الكسيدي وهايي تدور بلود مركي أشرتين ولا إيجا قادي قبر ولا شيء إيجا قادي هذا يلا اللي بيت من سنشر تعلى إيك أنا هذا أيقوا الرزاق أنت يلا صدق بلود شرته أيون أبي الجيري ولا أولدلي أبي إنما أنا تقارن ما أنا أرك لكن إيك ما قشم مويانه أنا كنا حتى من صباح يوم كصباح من حلا الصباح سجال بلود ما من شجع من شالك سكيا الحمد لله وحن حنا كوب يوتو مصنع حنا أظن مربع شم بلود ما راح نحلى ليجي سيداي مرك الحمد لله حلا يجي يدبكي إسام رأي وحلب ما أنت فرح حدا بقى إنه سيسيبا آدي آدي آد ما ورنت فرح حدا ما دام عمرالك اللي سود وين يوم ما دام حرم الله هلاي ويحيو دم وحلوي لو بفرح حدا ما أنت أنت هاجنا الحمد لله رب العالمين وحا عرور الأركسو كل وضع أقوم ويان المان أبي لدلن كومترو المان إيل شقن كومترو قار وحجرة هذا كان أوكلا وين مستفعي بعد من غير أوكلا هو يدي جال كل قلي مرك أبي سو هو يدي يسق بس نحرين بوشال كقلي وواي أرك المان يرى أنت على قل سبب تأ جال بقلي أبي والدلي مرك عرورتو مدان كيري يعيل يعني كي أبي دنتنا هو يدي مرك الله حلو عارا كأوير بابو حوشقي إيل كي بوشقي على دي هو يدي هو يدي أمرك يسن هو كلا شري هو كلا صباحي والله أنا أنت مشي كراه متعجنين لكن هذا ساعة مرك هو يدي يسوي بس سيشك تويان إنه محي إلا مدف ملف أو نواف صار كلا لا كاني إلا أنت أصلا محي هذي كان سلا سكلا مجا هذا مجا هذا سدحن محمد ورقة محمد يوسف مين محمد مصطفى محمد مصطفى ايوه محمد مصطفى هيبه هي كنا كواينه فيصل جلتري اسكن ساسو كل صدح ويال ما فيصل جلتري غوا داس على شي نصر با لدها ايغنا ساسو كل ابود ودي ده كان يري اسكو يري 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 بو ناسكا ويدي تشقو كل جالكا غبدي لا غشاي ادشن واتن يدا لا ويدين تاريخ دي اي جالكا كموتي نصر قالوا كان ان شاء الله ورال مركو هره السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مر لبات ولال وا مخن غدا وان نو السلام يا دمان دك خيري كن نول ما مخن غدا مانتن جوغ هولكن مخن غدا ان غرونكا الحمد لله الهي ما حد سكله فرحت ايد اني لو ما سو كوبي كرو وخ مانتن مخن غدا لا هادلي كرو ما فرحت ايد وخ سو كوبي ما الهي ما حد سكله الهي ما حد سكله وا نعمه نوغ سو دغتي مخن غدا ان سمدا تاس و تاس و محمد إلهي بانو محد علينا طلبات ولا الوحان سو مرة دباب بضنون حد محمد هذا لسوكو بكرين إلهي بانو نقب حيو دبان سو مرة وحاكم إذا عنيقا محمد إلمهن سو وشان بلود جيري أيا اللي سو قبطي تشيلكا اللي كيني مركي تشيلكا اللي كيني محمد هذا حان كلت شان بلود بوشري شان بلود بوشري كبعد تشيلكا اللي كيني تشيلكا مركي اللي كيني وحان كلتنا محمد هذا لبي يطوان بلود مركا ولا دب بضن من سو مرة كلي ilaahay naga saarin oo ku mahadnaa jirdil badan dib badan ee maxaan ku dhadaayo go saddexaha hada jooga ilaahay oo mahadaa iska leela shulka yar waxa dhashay arda sheekh muuse gabadh la dhaho abdulkariim walaashi isagoo lix sano jir ayaa laga soo qaaday gabadha markii laga soo qaaday iyo waxa ay maxabiistii koobaad ee ogaadeen ugu horeysay ee iyagoo ah shahaadanaya oo taagtaagan oo nool oo laa ilaaha illallah muhammadur rasuulullah cagaf lagu aasay iyagoo nool oo wali xabadna lagu dhufanin wax kalena aan lagu sameyn ciid iyagoo saa taagtaagan ba ciid nafta laga qaaday hadda gabadh walaashiisa waxa ay saabirirtay cusbu sheekh muuse la dhaho ilmaha sheekh muuse koriya marka agoobihii reer sheekh muuse iyo la soo koobi karin kamid ee ilmaha yar taariikh gooni u leeyahay reer maareegaad baa loo baabiyay aad baa loo baabiyay reerkaas todoba qof inta aan wax xusuusanahay kulli laakiin waxaan ku soo dhaweynayaa hiba sheekh muuse oo iyadu xoogaa reerka hiba ku soo dhawow ma karo magacaaga waxa la dhahay hiba sheekh muuse dhibaatadana soo gaadhay anaga dad iyo dunyada waa la iskaana raaciyay dadkii ugu dambeeyay afar qof oo la soo kaxeeyay isku dhoonlay baa lagu aasay iyaga oo wada nool oo qayb dhaawac tahay wax meedana uuna ku jirin nool baa waxa lagu laayay isku dhoonlay dadii duuba anaga iska kan raacday heerka iyo ayagoo caayray war dheer korkooda joogan dhibaato aad u badan baana na qabsatay eelaankana inay haysataa wax aan soo koobi karnana ma aha wiilka yarka hooyadii baa kamida lix sano jiray waa la soo kaxeeyay anagoo sagaal waxaan ku jirnay jeelka dhexe lixna waxaa laga soo kaxeeyay war dheer waxaa la rabay hal meel in lagu wada laayo taladii baa ka fashilanto lixdii baa waxaa lagu laayay isku dhoonlay baa lagu laayay ayagoo nool baana laasay wiilka yarka hooyadii yaana kamid ahayd lix sano jiray maankana waa 12 jir هويدي أردا شيخ موسى أردا شيخ موسى ها أردا شيخ موسى معلن ها ولا شيء وين بي هاي مركا وا ايغو نول نول بالاسي اسكو دول لي بالغو اسي
marka dadkaas aad bay u go'een xoolaha naga waa la soo mariyay geeli waa la soo kaxiyay ari waa la soo kaxiyay waa la wada mariyay jeelkii bay ku baabi'een ibraahim sheekh mise jeelka dhexuu ku dhintay dadka 12 qof ee naga dhintay 2 qof kaliya aanu ka aasanay 10kii kale siday nooga maqnaayeen bay nooga maqan yihiin 10 qof maanaan aasanay 2 qof baanu 12 qof ka aasanay 10kii kale siday nooga kaxiyay bay nooga maqan yihiin meel lageeyay ma garanayno waana la tagay waana la laayay waana la wada marjiyay hal ruuxoo noolo hal ruuxoo miidahoo la arkayna ma jirtay ayagoo wada nool balaaso kuwan isku dhoolay lagu aasay marna waxaa la dhahay isku rago dhagaxa ayagoo nool lagu ragay marna waxaa la dhahay ayagoo nool baa cagaf intii loo qaday baa lagu ragay baa la dhahay laakiin dadka waa la isku dhoolay baa lagu oolay way ku aasan yihiin isku dhoolay waxay ku taalaa waa ogaadeen iyo dhexdeeda waa marsinagteeda ee gobolka qoraxay ibraahim sheekh mise sidaasoo kale jeelka dhexa ugu dhintay asaga meydkiisii waana la siiyey wiilu dhaloo 21 jira meydkiisa isaga waana la siiyey dadka la laayay waxaa ka mid ahaa wiil 21 jira oo aroosaha baa ka mid ahaa gabadh 19 jira oo ku xigtay baa ka mid ahaa alaanka waxaa joogta gabadh 20 jira oo mar allaala markay aragto hal nin 2 nin oo soo socota ka cararta marka dhibaato aad u badan baa anagana soo gaadhay waxaan halka ku soo koobi karnana ma ah dad iyo duuyaba waa la iska kaanin raaciyey